horta marka u horeysa waxaan leeyahay dadkii ku shahiiday huur weyna shalay oo masaakiinta ahay oo odayaasha ahay oo aan dagaal ku jirin oo dugsiyada quraanka iska joogay waxay galabsadaan aysan jirin ilaahay jannada ha geeyo waa ahlul janna waxaan kaloon leeyahay hadal badan waxa dhameeyay xildhibaanadii iyo saraakiishii iga horeysay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa ilaahay weyn waxaan kaloon u mahadcelinayaa dadka reer huur weyne khaasatan magaaladooda weyn oo hadda nuur duglo la yiraahdo iyo dhammaan dadka ku xeeran sidii shala ay iskaaga caabiyeen khawaarijta shala kusoo duushay waxaan idin leenahay dembigiina alla ha dhaafo inta dhimatana alla u naxariisto haddaan intaas ka soo tago reer nuur dugle iyo inta ku dhowba dadka halkan taagan waa dadkaad ka dhalateen garabkiinaan taagannahay dhinaca kale haddaan ka hadlo ninka hadda uu saaxiibka jeneraalka tiri disha uu tilmaamo anigu hadda magaciisa si fiican uma aqaano laakiin mar waa maqlay magaciisa dadka aada laynayso waa dadkaad ka dhalata waa walaashaa wiilkeedii waa walaalkaa wiilkiisii waa macalinkaagi dugsiga waa ehelkaagi hadda ka hor adoo canshuurta ka qaadata oo xoolahooda laysay ayaa xilka lagaa qaaday markii dadkii kaloo ajaaniibta ah oo gobolada u dhalan ay jabeenna inta lagu dhiibaa waxaa lagu yiri shacabkaaga dib u noqono lahay waxaan ballan kaaga qaadayaa ballan ilaahay hortiis magaalooyin badan ood ku dhaaranayso inay maalmar gacantaada ka bixi doonaan reer huur weyne iyo nuur duglana waxaan leeyahay waa istareexi doontiin guusha adinkaa iskale ha cabsanina waad guulaysateen adigu iska dhiciya qoryihiina qaata annagaa idin garab taagan ballan waxaan kaaga qaaday ninka la sheegay magaciisow meelo badanood ku dhaaratay inaad gacantaada ay ka baxdo maalmo dhow adinkana waxaan idiin sheegaa shacabka soomaaliyeed khaasatan mudulood wixii magaalada muqdisho jira iyo wixii maqan inay qoryahooda soo qaataan shacabkan masaakiinta ee la gumaadayo ee guryahooda iska jooga ee aan qofna wax ka qaadan ee masaakiinta odayaasha la laynayo inaad ka qayb qaadatiin kii maalla inuu maal ka keeno kii quriha iyo qoraga inuu keeno kii shidaal bixina inuu shidaal ka keeno kii difaac wax lagu difaactama waxa ugu weyn daawadaa ka mid a xataa ugu yar cirbadaa ugu yar inaad soo qaadatiin waa inaan shabaab iska kicinno dhulkeenna annagaa iskale ilaahay baana siiyey uga tegi mayno dadka duurarka islaameed ka yimiday ee raba inay gabdhaheenna iyo ilmaheenna iyo caruurteenna ay qaataan oo gabdhaha masaakiinta ah yaraad siinaya dad aan afafkooda la aqoono meelay ka mid aan la aqoon uga hiri mayn waxaan idiin sheegayaa galabta waa maalin jimco ah insha allah haddii ilaah yidhaahdo reer nuur dugle mar dhow ilaahay idankiis culayska idin haaya waa idinka degi doonaa soomaaliya waxay haysataa ciidamo xoog badan oo awood leh inay iska bixiyaan ashabaab waana joogaan idinkama dheero maalmo dhowna qajo fiican aad maqli doonta haddii ilaah yidhaahdo adkaada guulaysta iska dhiciya cadowga ha niyad jebina qalbigiinnu wayda la jiraa annagu waydan la jirnaa habeen iyo maalin waydan garab taaganna maalkeenna iyo dhiiggeenna iyo xooggeenna iyo cilmigeenna aan joognaa annagoo xildhabaanna aan garabkiina taagannahay dagaalkana ilaahayaana baray aqoonaan u leenahay inteenna halkan taagan iyo inta kalaba aad iyo aadaad u mahadsan tihiin waxaan ballan kaaga qaaday ninka magaciisa la sheegow dadka aad laynaysood ka dhalatay inaad ka shalaydo maalmo dhow haddii ilaah iraado aad iyo aadaad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu